قدومي سيدا أي شيئين اللي بنا دي يقول ريبا أجندها كلها واتسر رحلين لكن وحد مدى إنه قدب اللارية هاي وأوصن حد النين تاسا مركة وحلقية وإني خلط كوكينا هايو لكن ما دام أجنده بلارية حلوانا ضد نول بدن كور ربو كلي وقادنا يا وانو ملاين أركتي هذا هذا اللي ديبنا هي أنا ساسا كموقت مدر قدومي ما دام أتري لما يسترك الدستور كا هي عدة حق أولى هي هلاقي هلا لما يسترك الدستور كقدومي وحنو ملاين يا إن أنا نقول شرحنا إن يصير أباهنين دستور كقبل جار كا يعني هاي سنة أي شيء هي عدة أود دولة لما يسترك هي وح كبدل كدستور كا قد بضع حلوانة دي يقول ريي شيغان أيانا عدين يو لحدن يسدح تدواتن يكو تدواتن يسغال فقر دي يساء وحا سوردن وحي عدين يان يهبراع اللهم ريي إن قد بضع عطب كشن يتوبنات بغل سوردن يليح وحوردن وحي قيح يان وحاوي دستور كان عدة أود دولة إنه وحكا بدش عدة أود دولة دستور كان إنه وحكا بدشو وبرلمان كان labadiisa aqal ayagaana gacanta ku haya habraaci ugu horeeyay wax looga bedeli lahaana waa la sameeyay waana ansixinay oo waxa weeye baarlamaanku waa ansixiyay mudane gudoomiye waxaan sax ahayn in la yiraahdo ama shaki laga giliyo dadka in aanan dastuurkan wax laga bedeli karin oo baarlamaanku wasan xaq u lahayn inuu dastuurki wax ka bedelo ama dhameystiro إن دتك الشكل اللي يجلي يوسح معه. سيدوك لو حنا نصح هاي المدرج قدومي إن اللي يراهدو صلاة أنا أنا يقول تكينين أنصح من نقرأ سنة صح معه. ومدة سومالي أن وقت الأربعة أنت إذا كسر جرتي أما الدستور ها هاتو أما سياسة كلو لغور تاعي ها هاته. مدرج قدومي الدستور كان أنا هاي سنة أنا هذا يكمل الجركة. markii laga soo tago baarlamaan iyo cid kale iyo siyaasiyiin markii laga soo tago lix hoggaamiye oo waqtiga joogay oo hoggaamiyashii Soomaaliyeeda ayaa qoray magacyadooda hadaa u baahataan waad baari kartaan waadna helaysaa baarlamaankii Soomaaliyeed oo 300 ah in la yiraahdo dib eegis kuma sameyn karaan ma fiirin karaan waa inay anaga naga tashadaan meel walba loo istaagana wax sax noqonaya inaba hayraatee ma waxaan saxayeen gudoomiye baarlamaankan inta laga qaado dastuurka in madal kale loo furto oo la yiraahdo madashaas looga hadlayaa saxma ah arinta ayada haday dhacdo gudoomiye waxay keenaysaa dastuurkan sidiisa inuu u yaalo waxba aan laga taaban shaqadii ay xildhibaanada lahaayeen meel kale loo wareejiyo adigana waxay kugu noqonaysaa gudoomiye iyo gudoonka labada aqalba waxay ku noqonaysaa dhaawac weyn bay ku noqonaysaa arinta ayada baarlamaankuna ma aqbalayaan waxaan rabaa waxaan sax ahayn oo kale in la yiraahdo dastuurka dana siyaasadeed oo gooni ah laga leeyahay oo beerka iyo boga lagala baxayay oo qodobo gooni ah laga ansixinaya ama qodobo gooni ah la rabaa in lagu soo daro habraaci aan ansixinay qodobkiisa afraad فقرضة كوباد وحي قريسة دستور كوحى الله أن سحنا يا عتب عتب يا قضب قضب وأنا لبلابة يا قضب البمرك الله أن سحنا يانا حل وأنا ذو هلك إيمانا يان قفل بنا مج عيسى اللي يرين أما هذا رفت عن تاك بالو أن سحن سدى صح ضع إلى الربو ضدك إلا جهيو وحنا الله وش يجو وسدى أنا وحنا قبى وكسو قبى قبينيا سياسيين تا fursada uu helay dastuurkan inay dhameystiraan waxba aanan ka taabanin sidaana xilki uga tagay in ay dadka hor istaagaan ama xildhibaanada hor istaagaan ma ah in dastuurka la dhameystiro marka koobaad siyaasiyinta ololii doorashada ku galay waxaan ansixinaynaa dastuurka oo dhameystireyna haddana maanta leh dastuurkii yaa la taabanina sax uma arko waxaan kaloo sax u arag مقام كمجال هذا المقدسة عاصفات دومات سومالية إنه سن دستور كعدين أو سن صحنين سياسيين ويلي بعاصمات ده إسحجية
inay dhahan maalin walba maqaamkii iyo dastuurkii ma cadeynayo dhankiisa marka loo dhaqaaqana inay dhahan maya maya dib uga soo baxa laba taaban karo waxa soo dhan sax ma ah go'aankan baarlamaanka uu qaatay go'aankii ugu saxsanaa weeye dib in looga noqdo ma ahan dastuurkan waa in la dhameystiraa cid walba oo tala lehna taladeeda waa in la siiyaa dastuurku wuxuu sheegayaa dowlad goboleedyadu tala inay leeyihiin taladooda waa in la siiyaa habraaca annagu aan ansixinay madaxweynaha xukuumadda dowlad goboleedyada baarlamaanada dowlad goboleedyada wuxuu dhan wuxuu sheegayaa in la siiyo culimmadiinka bulshada rayidka ah tala in la siiyo tala iyo dood furan oo bulshadu ay arkayso in la siiyo qodobada wax laga bedelaya lagala tashado ay caddahay xalaal maalin baa la quutaa ay tahay sidaa in la raaco oo la sameeyo waa sax siyaasiyiintana ayaguna in tala la siiyo waa sax talada u imaada baarlamaanka waxba ha kala qaybinina baarlamaanka qolana ha ka dhigina qolo idinka in la jirto oo aad rabtaan inaad baarlamaankii fowda iyo dhibaatayood uga samaysaan waddada saxda waxa weeye in aad baarlamaanka isagoo wada dhan aad u yeerataan aad la hadashaan talada ingaga aadan dastuurkana aad u gudbisaan oo dhahdaan taladaanan qabnaa qodobkaana sidaanan ka qabnaa waad mahadsantihiin xildhibaan mahadsanid xildhibaan